bismillaahi raxmaan raxiim macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda dallis real state walaalayaal soo dhowaada ku soo dhowaada gacmo furan kusoo dhowaada qalbi furan ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbineynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada da daawasho wacan kafaa'iideysi wacan walaalayaal waxaa joognaa degmada dharkenley waxaa iib ah guriga hadda a u jeedaan ee kaamirada hayso waa gurigan duugga ah laakiin xaafad fiican ku yaalla guri maasha allaah ah siyaabo badan idii qanci doono haddii ilaahay idmo derbigaas wareegsan ayuu leeyahay derbi dhagax a ayaa ku wareegsan marka walaalayaal soo dhowaada waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha allahu tacaalaa ee ka bogasho wacan walaalayaal haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishona waxa uga sii yaallaa degmada dharkeenley degmada dharkenley waxa uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano kuweyt haddii aada tilmaan kasii bixiyo markaad joogto meesha loo yaqaano dabakanya cagaar oo dabakanya madow agteeda ah re madiina si fiican ayy u fahmayaan dabakaan cagaar markaa joogto ayaa waxaa aadeysaa dhankaas iyo saldhig galbeed waa markaa ka timaada dhanka korontada iyo macmacaanka afar wado kadib aa waxaa ku tegeysaa wadada loo yaqaano wadada kuweyt waxaa ugelaysaa dhankaaga bidix xaafadaha ah oo dhanka kaawagoday jidka aadaya a jdmrlaamig ka leeatawkuriday jayga kaawoguday markaas ayaa waxaa soconeysaa ama booskani oo u jiraa ilaa afartan iyo sideed boos macnaha laamiga madiine waxa uu ka yahay afartan iyo sideedaad boosaska degmooyinka dherkeynley iyo wada jirna qaabkaas ayaa loo xisaabaa inaad tilmaanta si fiican u fahamteen ayaa rajeynayaa waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada muqdisho waa ujeedaan muuqaalka xaafadda waa meel si fiican u dhisan oo aad loo degan yahay xaafadda qaybo ka mid a ayaa isu seena insha allahu tacaala ilaa iyo jidka jayga weyn ee gala qsuuqa kaawagoday raalli ahaada marka soo dhawaada macaamiil alaalayaal guriga markaa hortaagantihiin waxaa hortiina ka muuqanayo masaajid masaajidkaas oo loo yaqaano masaajidka canjeex dadka xaafaddaina si fiican ufahmaan ayaa rajeynayaa guriga wuxuu sidoo kale ka sukeeyaa meesha gamuunka laga ridi jiray waa meel xaafadda laga yaqaano walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkani ku fadhiyo ama gurigaani cabirkiisa waa labaatan lagu dhuftay toban ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan wijiga hore waxa uu ka yahay toban mitir dhirirkana waxa u yahay labaatan mitir waa cabir macquul ah oo weyn guriga gudihiisana waa aragteen haddana mar kale waan idin tusineynaa insha allah marka soo dhowaada walaalayaal cabirka waa saas waa nusboos oomadiine ah haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka uu haysto gurigan iibka ah inta aan jidadkiisa aana guda gelin worta meesha hadda aa joogno waa jaayga kaawagoday waxaa kasoo bilownay guriga ilaa jaayga ayaa ku imaanay markii inuusa u dheereen meeshaas ayaa ka fahmeysaa haddii tirada boosaska oo jaayga kaawagoday u jiro la dhahaneh waxaa ka xiga jaayga kaawagoday lix iyo toban boos keli ah waxa uu ka yahay lix-iyo tobanaad meesha adinka dhah laamiga waxa uu ka yahay afartan iyo sideedaad marka waxa uu dhowyahay jaigan oo asagana ah wada weyn oo laami camal ah markasoo dhawaada walaalyaajidkiisa a ku laabto booskani waa haljidle waxa uu leyaha haljid oo guriga hormarta oo ah wado weyn sidaa hadaba muuqaalka aad ka arkayseen Wa... ay waddada ka marto ama dhanka oo gurigan u jeeda hadii aan ka hadlo walaalayaal waxa uu u jeedaa dhanka bari mrigkanawadadiisa hada ayaa hortaagannahay aa wadadan weyn oo labaatanka ah guriga marka wax ujeedaa dhanka bari waa bari ujeed haljidla ah hadii aanka hadlo walaalayaaldhanka dokumentiga masaajikadisheeaakaasa oo meesha gamuunaha laga geni jiray xaggooda xigo dhanka kalena masaajidka kale ee alhudda asagana hadda ayaa idinkugu qabaneynaa dadka qaarkood waxeirah masaajidka xalfooda waa kana masaajidkaas waa horey ayuu ka muuqdaa walaalayaal dhanka dukumentiga haddii aan ka hadlo dukumentiga gurigani waa nadiif waa dukumentiyadii hore emaxamed siyaad bare dukumenti saxan ayuu leeyahay warqadihiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin rasiid yosabarlog umeti asal a waa ugu horeeya laga fiiriyo waa dhanka dukumentiga marka dhulkan dukumentigiisa waa uu saxan yahay waa dukumentyadii ko i sagaashankii kahor la bixiye xaafadan dabcan xiligii dowladdii dhexe ee hore waa la deganaay waa xaafadihii xiliga la cabiray walaalayaal hadii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah walaalayaal waxaa lagu rabaa soddon iyo shan kun doolarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis waa dhul fursad ah waa guri qiimo jaban lacagtiisa ay aad u yartahay waa ujeedaan guryaha ka dhisan qolalka qaarkood waa dhagax ama sar qaarna waa jiingad waxay isugu jiraan saddex qol oo sar ah iyo saddex qol oo bacweyne ah tirada guud ee qolalkiisana waa lix qol guri dhisan oo marka lacag soddon iyo shan kun ah keliya lagu rabo magaalada dhexdeeda ah dukumentigiisa dukumeentiyadii hore uu yahay waa fursad meesha uu ku yaalo siday u dhisanta ma aragtaan guryaha bannaan aada ayay ugu yar yihiin marka la soo <laughs> dhawaado lacagtaas soddon iyo shanta ah aad ayuu ugu qalmaa waa jaanis ha laga faa-iideysto dukumeentigan nootaayo an lamida jecesha ayaa lagu geenayaa walaalyaa dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid iyo sidoo kale xaafad marka gurigan saddexda oo isku darsaday dukumentigiisaoo saxan oo nadiif ah sidoo kale jidadkiisa oo waaweyn waddadan ayaa horumarta sidoo kale xaafada oo ku yaalo oo ah xaafad kamid a xaafadii hore ee magaalada xaafad si fiican u camiran ah marka soo dhawaada shirkadasreal state hadnawaadiyaar unahay inaanidinsoo tusino hadii aad ku qanacdaan nootaa aad lamidaad jeceihiin dokumentiga idingeyno si laidinkaga hubiyo saxahaanshaa dokumentiga alalaa hadii aan si kooban uga hadla waxyaabaha oo gurigan idinka anfici karo ko wu dka anfici karaa deegaan laba wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama bararsi ahaan maxaa yele waa guri xaraash ah oo lacag aad u jaban lagu gadooyo marka lacagtaa gelisa waxawaay way kaaga imaaneysaa lacag badan ayaan iy kuu korto la rajeyna insha allah waxaa intaas dheer inuu dayactiryar oo u baahan yahay oo haddii gurigan la dayactir sidiisa lagu degi karo marka ka anfici karo inaad kareysato oo kale soo dhowaada macaamiil shirkada lisriir state waxay mar walba diyaar utahay inay idin soo gudbiso dhulalka qiimahooda uu macquulka yahay dokumentigooda uu saxan yahay kala qiimada duwan qof walba jeefkiisa wax uu ka bixi kara ayaa usoo heleyna insha allah hala soo dhawaado hadaarida hul kuleeda nala soo xelin waa lagu <laughs> beecgeynayaa hadaa dhul u baahan tahay sidoo kale shirkadda idinka ay idinku taagan tahay shirkadda waa shirkaddiina hla soo dhowaaday les martienin ugu dambeyntiibaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda dalles real state waxaa si sharaflaydin kaga codsaneynaa inaa kanaalka sabskareeb noo saartaan gambalealkan aafurataan idinkoo mahadsan si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelineyno waa mahadsantihiin mar kale waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu